shaqada laga qabanayo xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa ah mid ay si weyn hay'adaha dawladdu isugu soo diyaarinayaan iyadoo hay'adiba hay'adda ay ka dambeyso ay shaqaalaheeda ku soo gelinayso shax ka duwan shaxdii hore. Kuwani waa shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha oo ku diyaarsan barxadda tiyaatarka qaranka, waxaana la kala qaadanayaa dardaaran shaqo ay jeedinayaan howlwadeennada gacanta ku haya shaqada isxilqaan. Shaqaalaha dawladda Soomaaliya marka ay gudanayaan waajibkooda shaqo ee dibuliska dalka waa kuwa ay shucuurtoodu sarreyso ayna ka muuqato farxad dheeriye. Isxilqaan nin walbo inoo waddankiisa dhisto oo isxilqaamo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaa lagu soo dhisay meel kastaba iskaa wax u qabso. Waddankaaga haddaan adiga dhisanin cid kuu dhisaysa ma leh. Waa inaad dhisataa, waa inaad hormuud u noqotaa, waa inaad howl kasta qabsataa, qashinka inaad jidka ka qaado. Abdullahi Yuusuf Faarax oo shaqaalaha hoggaaminaya kuna hadlaya afka wasaaradda amniga gudaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay nasiib u yeelatay inay markii labaad si buuxda uga qayb qaadato barnaamijka isxilqaan. Wasaaraddu waa markii labaad dalkaa imaanayso oo kaftanka wasaaradaha isxilqaan ayay kamid tahay. Marka maanta shaqo culus ayaan qabannay, waxaa kamid ahaa in bulukeetigii ayaa la daldalay, shamiinta ayaa la qasay, waxaan ka qayb qaadanay shub carramaayo iyo shamiinta la isu qasay iyo jaay. Runtii shaqo culus ayaan maanta qabanay, wasaaradda amniga shaqo culus ayay qabatay. Ugu dambeyntiina waxaa si weyn ugu mahad celiya wasaaradda amniga gudaha howlwadeennada gacanta ku haya shaqada isxilqaan ee ka socota xarunta tiyaatarka. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.